kula tu wanaagsan khayarta sida tooska ah oo kala socotay meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warbixinada xogaha dunida ee degal kasta qaabkii TPLF ay soo riday diyaarad military oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Ethiopia oo ay soo bandhigtay Soomaaliya iyo dalka Rwanda oo galay heshiis muhiima iyo xilliga kama dambaysta ah ee dhacayso doorashada baarlamaanka ee Soomaaliya iyo tan madaxweynaha oo la soo bandhigay iyo Bangiga Adduunka oo liis madow ku daray shirkada dalka Kenya oo lunsaday dhaqaale Soomaaliya loogu talagalay iyo macluumaad kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxda TPLF ayaa sheegtay inay soo rideen diyaarad nooca qubaadtiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Ethiopia maalmo kadib markii dowladdu ay sheegtay inay duqaysay bartilmaameedyo fallaagadu ay ku leeyihiin gobolka Tigreega. Cutubyada lidka diyaaradaha ee ku sugan Jeedda Mille ayaa soo riday diyaaradani oo nooca qubaadtiga u kaca oo lambarkeedu yahay MI 35, ayuu yidhi afhayeenka kooxda TPLF. Waxaana TPLF ay soo bandhigeen muuqaal diyaarad Khamiistii, iyadoo diyaaradani ay sheegeen inay ku soo rideen gobolka Mille ee Cafarta, halkaas oo ciidamada TPLF ay ku doonayeen in ay ku xakameeyaan wadada aada dalka Jabuuti. Afhayeenka Tigreega Kadejo Reda ayaa soo dhigay bartiisa Twitterka macluumaadka diyaaradani. Xogta ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaagay boga rasmiga ah ee warbaahinta bulshada ee TPLF. Taageerayaasha kooxda TPLF ayaa si weyn warkani iskula wadaagayay baraha bulshada ee diyaarad helikobtarka ah. Hase ahaatee, dowladdu waxay sheegtay in diyaaradda helikobtarka ah ee sawirkeedu muuqdo ay tahay mid dhacday 2016 oo kooxda Daacish ay ku soo riday dalka Ciraaq. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Ethiopia ayaa lagu sheegay hubinta dowladda Ethiopia in shacabka loo soo gudbiyey xogo maray habaabina, iyadoo sheegtay in sheegashada TPLF ee Khamiistii in ay soo riday diyaaradda dagaalka helikobtarka ah ay tahay xogo been abuura. Waxaan jecelnahay in aan ku dhawaaqno sawirka loo adeegsaday sheegashada ee boga rasmiga ah ee kooxda TPLF, taas oo laga soo qaatay baraha bulshada lana soo dhigay sanadkii 2016 ayay sheegtay dowladda Ethiopia. Ma jirto hay'ad kale oo warbaahineed oo soo bandhigay macluumaadka ee diyaaraddani. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo dalka Rwanda ayaa ku dhawaaqay iskaashi dhexmaray hay'adaha cadaaladda si ay uga wada shaqeeyaan sharciga labada dal. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Bashe Yuusuf Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqashada 3 maalmood ku tagay waddanka Rwanda, taas oo inta badan tirada lagu saaray faa'iidooyinka nidaamka ee maamulka dacwadaha ee elektroniga, nidaamka maxkamadaha ee dijitaalka oo looga gol leeyahay in lagu wanaajiyo hufnaanta garsoorka, gaar ahaan isku xidhka howlaha dhammaan hay'adaha ku shaqeeya cadaaladda. Waxaana markii ugu horreysay laga hirgeliyey dalka Rwanda 2016 sanadkii xigay ee 2017 ayaa la gaarsiiyey dhammaan maxkamadaha dalka Rwanda. Madaxa cadaaladda ee dalka Rwanda Faustin ayaa sheegay in booqashadani ay markhaati u tahay danaha wadaaga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Rwanda si loo xoojiyo iskaashiga hay'adaha ee labada dal. Fursad wanaagsan ayaan isdhaafsan karnaa fikradaha ku saabsan garsoorka, hababka ugu wanaagsan, iyo sida looga gudbi karo caqabadaha soo wajaha hay'adaheenna si ay u helaan muwaadiniintu cadaalad tayo leh. Madaxa garsoorka ee dalka Rwanda ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dadweynuhu ay u baahan yihiin in cadaalad ay helaan iyo dib habeyn garsoor oo joogto ah oo ay tahay qayb ka mid ah nidaamka ka jawaabaya filashada iyo baahiyaha dadweynaha, sidoo kalena qayb ka geysanaysa kalsoonida iyo niyadda shacabka si loo ilaaliyo kor u qaadidooda. Sidoo kale, madaxa garsoorka ee dalka Rwanda ayaa dhigaysa Soomaaliya garyaqaan Bashe Yuusuf Axmed waxa uu sheegay inay ka caawin doonaan sidii hirgelinta nidaamkani elektroniga ah loo gaarsiin lahaa Geeska Afrika. Kooxdayadu waxay diyaar u noqon doonaan in ay idinla wadaagaan waayo aragnimadooda ee hay'adaha cadaaladda ee kala duwan. Waxaana rajeynaynaa inaad heli doontaan waayo aragnimo mid ugu habboon, ayuu sheegay madaxa garsoorka dalka Rwanda. Wuxuuna sheegay inay ka marakacayaan in habka dijitaalka ah ee maxkamadaha ay si weyn uga caawiyeen shaqada cadaaladda ee dalka Rwanda, gaar ahaan xilliyada adag. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya garyaqaan Bashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in ay doorteen in ay wax ka bartaan cadaaladda dalka Rwanda
maadaama ay leedahay nidaam isku dhafan oo wax goola. Waxaan rabnaa inaan ogaano sida nidaamka horumarsan uu shaqeeyo ugana caawiyo. Bashiir Yuusuf Axmed ayaa intaa ku daray in Soomaaliya ay ka jiraan caqabado badan oo ay doonayaan inay ka gudbaan, sida warrada argagixisada, dagaalka sokeeyaha iyo musuqmaasuqa, iyo dhibaatada haysata bulshada dalka Ruwanda oo ka mid ah wadamada qaaradda ee soo maray xasuuqa baahsan. Waxaa lagu tilmaamay in Soomaaliya ay ka baran karto wax badan oo iga gudubto caqabadaha horyaalla. Dhanka kale, guddiga doorashada ee heer federaal iyo war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku shaaciyeen xilliga kama dambaysta ee bilaabanayso doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashada ee heer federaal ayaa sheegay in iyagu ay tixgelinayaan xaaladda waddanka ugu jiro iyo duruufaha taagan iyo culaysyada kala duwan ee doorashada ka jira iyo jadwalka isbedelaya oo horey u soo baxay, islamarkaana ay adkaatay in sidii loo qorsheeyey loo fuliyo doorashooyinka la qorsheeyey, kaas oo ahaa in ugu dambeynta la dhammaystiro 20 November 2021, balse duruufo jira uu suurtageli waayey. Guddiga ayaa sheegay in markii uu la tashaday qeybaha siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka ee heerka kala duwan, uu ugu baaqayo guddiyada kala gedisan ee doorashada ee heer dowlad goboleed iyo federaal in si rasmi ah ay u bilaabaan doorashada ee golaha shacabka 16 November. Guddiga doorashada ee Soomaaliya waxay sheegeen in guddigu ee heer federaal ay waqtigaasi ka hor si degdeg ah ay u gaarsiin doonaan guddiyada sahayda dhaqaalaha ee doorashada si hawsha ay u gudaan, waxayna qeybaha siyaasadda iyo danayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegeen in 24 December 2021 ay tahay waqtiga kama dambaysta ah ee loo asteeyey in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Waxaa guddigu intaa ku daray in lagama maarmaan ay tahay in muddadaasi la gudagalo dhaarinta golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha si dalka u yeesho hay-ad dastuuri ah oo sharci ah. Guddiga ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada in gacan ay siiyaan guddiga doorashada, islamarkaasna ay u fududeeyaan howlaha shaqo. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal wuxuu si degdeg ah u geynayaa dhammaan tasiilaadka doorashada agabka ay ku dhici lahayd waqtigaas ka hor. Guddiga wuxuu ugu dambeyntii ku baaqay madaxda qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo danayaasha Soomaaliyeed in si buuxda ay uga howlgalaan muddadaasi sidii doorashada loogu qaban lahaa. Dhanka kale, Bankiga Dunida ayaa liis madow ku daray shirkad bixisa adeegyo la talin ah oo ku saabsan maamulka iyo maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga oo fadhigeedu yahay dalka Kenya kadib markii ay musuqmaasuqday mashaariic loogu talagalay Soomaaliya oo balaayiin lacag ah gaadhaysay. Baaritaanka xafiiska la dagaalanka musuqmaasuqa ee Bankiga Dunida ayaa sheegay inuu helay in shirkadda African Development Professional Group oo loo soo gaabiyo ATP ay si istaba joog ah ay u luunsatay mashaariic balaayiin dollar ah oo loogu talagalay maamulka ganacsiga, shirkadaha iyo wasaarado ka tirsan Soomaaliya. Bankiga Dunida ayaa maalgelintani bixiyey, waxaana qandaraaska oo 20 bilood soconayay la siiyey shirkadani ATP, taas oo dhaqaalaha luunsatay iyadoo qiyaanada ay ku kacday ay sababtay in liiska madow uu ku daro World Bank dib dambana uusan ula shaqayn doonin. Mashruuca la musuqmaasuqay ayaa loogu talagalay in sare loogu qaado awoodda hay-adaha ee ka tirsan dowladda, waxaana ka mid ah wasaaradda maaliyadda iyo banka dhexe oo ay kala shaqeynayeen dib u habaynta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Xogeena waa nag intaa nabadgelyo.